mar kale ayuu khilaafka xisbiga kulmiye cirka isku sii shareeray kadib markii go'aamo sii holcinaya khilaafka u dhexeeya madaxweyne Sinaanye iyo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu sii xoogaystay. Labada dhinac waxa ay bilaabeen ololo midba midka kale uu ku curyaaminayo. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi habeenkii xalay ahaa waxa uu soo saaray liis guddi fulineed ah oo uu si cad uga reebay madaxweyne Sinaanye iyo wasiirkiisa maaliyadda iyo xubno kale oo ay gacan saar leeyihiin. Taa beddelkeeda ayaa shir jiraa'id maanta ay qabteen xubnuhu u hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland, xubnahaasi oo ka mid ahaa guddigii fulinta ee ay magacaabeen guddigii hoggaaminaysay shirweynihii saddexaad ee xisbul xaakimka kulmiye. Xogayaha guud ee xisbiga kulmiye Xasan Siciid Yuusuf oo maalmo ka hor la safnaan jiray saaxiibadii Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed ayaa mar qura lagu dhex arkay garabka madaxweyne Sinaanyo. Hawsha qabatay runaantii waxay ahayd inay dee wixii ka khaldan inay xiriir intay la soo sameysa xafiiska weliba aniga oo ah xog xogyaha guud xogtii xisbiga oo dhan aan ugu hayo inay weydiistaan oo yidhahdaan halkaa iyo halkaa maxaa ka jira waxaa lala waxay weydiisteen haba yaarta ma jirto loomana ay imaniin marka horaan baaster bay joogeen markii dowla xeer milatari bay la galay xeer wasaaradda gaashaaniga waxaanu ku dhawaaqay 2 June in la qaban doono shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye. Daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa maanta in shirkii ka fadhigii koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye inuu yahay 2 June. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe inta caasimad joogtay inta gobolada joogtaaba inay isugu yimaadaan 2 June. taasi oo ay ugu hanjabeen guddoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin in tallaabo laga qaadi doono haddii aanay sharciga ku dhaqmin. Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Sinaanye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka hadleen sharciga kulmiye iyo awoodaha guddiga fulintu ay leeyihiin, iyagoo oo ku eedeeyey hoggaanka kulmiye qalalaasaha xisbiga kulmiye ka dhexoogan. Mid waxa weeyaan in badan baa sida hadda la sheegay odayaasha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxay sheegaan inay jirto dhibaato ama qas cid abuurayso ciddaana waxay ku soo ururiyaan xubnaha xukuumadda ka tirsan. Sidii la tilmaamayna xubnaha xukuumadda ka tirsani waa dhabi xukuumadda way ka tirsan oo la dafiri maayo, laakiin haddana waa xubno ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga. Xubno yarna maahe, waa xubnaha majoritiga ee maanta halka kan fadhiya. Qasna ma wadne, waxaanu ka turjubaynaa siyaasadii xukuumadda oo ah tii xisbigan dhashay. Xisbiga siyaasadiisuna waynay u adeegtaa ka xukuumadda. Wixii talo iyo toosin iyo wax ku kordhinana xukuumaddu dhiga furan bay u leedahay. Guddida fulinta waxay soo xusisaa walmaal maadka xisbiga. Guddida fulinta waxay ka koobantahay 25 xubnood xagga dambe ka odhanaya. Xisbiga markuu talada qabtana waa la kordhin karaa 25 xubnood oo xoogayaala kuma jiro qodob kaliya oo odhanaya isagaana soo magacaabaya meel la kagama darin. Kow, halkaa waxaa ku baxay, waanu ku caddaynaynaa inay mala awaal iyo isdiidsiis ma filayo xeerka xisbiga ninka akhriyay xeerka qarankana in la yidho mu akhriyan ma filayo. Laakiin silistaba iska saaray baan filayaa intaa markay marayay mashaakil qulaha jira waxay ay naga maqan waxa weyn waa guddoomiyihii iyo guddoomiye kuxigeenkii sharciyan iyagu ma ina garanayn way yaqaanaan way la socdaan maxaa maqan waxa weeye waxa lagu socon waa damaci ugu weynaa ee madaxtinimo ee qarniga yaa socda. Waxaan uga yar gudbayaa nimanka odayaasha ah ee walaaladayada ee shirguddoonka xisbiga ah ee shirarka jaraa'id qabanaya ee xisbiga la kala kaxaynaya ku hadlaya ee tallaabooyinka qaadayaana ay khilaafsan yihiin kii xisbiga iyo kii qarankaba waxaan leeyahay ku soo noqda qawaaniintii xisbiga u yaalay iyo kuwii qaranka u yaalay oo u hoggaansama oo waa laydin ogoliyey kol haddii laydin doortay hoggaankii xisbiga ee ku soo biira. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo la weydiiyey su'aal ahayd fashilada siyaasadeed ee soo food saartay xisbiga kulmiye, taasi oo keentay in kulmiye iyo xukuumadiisu ay uu dagaal ka dhex qarxo, in ay muujinayso in taladii dalka
aanay gacanta ku haynin ayaa ku jawaabay. Xukunka waddanka gacanta ku haynaa taasiyadu kuma jirto. Hawl maalmeedkii qaranku u socdaa. Waxa la isku hayaa waa xisbigii. Xisbiyaduna dabcan khilaaf uu iman karaa waa lagu dhex moormi karaa. Mana jeclayn hawsha dibadda naga soo baxdo. Oday waxaa laga sheegay yidhi islaantiisii maartay isagoo suuq eriyana arko waxa la yidhi. Hebelow, waa maxay waxaad ceebta ka dhacday meesha Soodigaani islaanta suuq eriyanaya. Wuxuu yidhi inay naagti marubays hayaane tayadu dibadda ila soo baxday buu. Tayadu dibadda ila soo baxday buu. Dibadda nala baxday maanaan jeclayn inay gudaha ku kala maartay gudaha ama ku kala baxno shuruucdeeda iyo codkay ku kala baxnahay. Si kastaba ha ahaatee, qalalaasaha khilaafka kulmiya ayaa ka wada juun cirka isku sii shareeri doona haddii xal kale aan la helin. Warar xogaalihi waxa ay Star TV u sheegayaan in qorshaha xukuumadda Soomaaliland uu daaran yahay in daaqadda laga saaro Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, walow aanay caddaynin qaabka ay doonayaan. Laakiin xogta TV-gu helaya waxa ay sheegaysaa in khilaafka kulmiya dhexdiisa ee ka jira wax kastaba ay suurtagal ka noqon karaan. Hargeysa, hoteelada waaweyn waxaa ka socda shirar duceedyo dhinacyada isku haya ay ka wadaan. Cabdiqaadir Xuseen Wardacar, Star TV, magaalada Hargeysa.